법입니까? 민간사업자 법입니까? 민간사업자 법입니까? runaanti waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda deltir media oo mar walba nagu guwaayisa arrimaha sportiga iyo nabadgelyada maamulka magaalada Jigjiga ayaa in qayb ka ah socdaalkayagani oo nagu macnaa kormeer ku sameeyayni maamulkayaga iyo kaptanadayada iyo gudideeduna deeb shaqo fiican ba haysaayo insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa koobka halan doono daraawista axmed gure waa kooxda kubada cagta ee xaafada todobaad ee maamulka magaalada Jigjiga waa xilli ay isku diyaarinayaan tartanka kubada cagta ee 20 xaafadood ee magaalada Jigjiga kaasoo qabsoomi doona bishan maskaram 15keeda waa 2015ka ee tirsiga Ethiopia hadaba madaxa xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamulka magaalada Jigjiga Xasan Maleyste oo ku guda jira kormeerida dhalinyarada 20 xaafadood ee isku diyaarinaysa tartankani ayaa baahinta daljir mar uu la hadlay waxa uu noo sheegay saan laba socono in maalmahan todobaadkan waxaan kormeer ugu kuurgalaynay diyaar garowga xulalka maamulka magaalada Jigjiga ay ugu jiraan tartanka maskaram 15keeda ka qabsoomaya garoonka weyn ee magaalada Jigjiga tartankaas oo ka maamulka magaalada Jigjiga oo macnaha u qorsheeyay inuu qabto dhalinyarada xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa qayb ka ah socdaalkayagani oo nagu macnaha kormeer ku sameeyayni maanta waxaan ku suganahay maxaan ku dhahay xulka ama aan la joognaaba xulka maamulka xaafada todobaad oo toobarkii ugu jira diyaar garowgii aan dhihi karo waa kii ugu dambeeyay run ahaantii waa ifarxad gariyeen ilaa shalay ilaa toraad kormeerkii aan xaafadaha ku wadnay wallaahi wax aan macnaha aad baan ugu farxay dhalinyarada siday ugu heelan tahay ugu jibaysan tahay oo u sugula yihiin waad aragtaanba aad u sugula yihiin maxaan ku dhahay furitaanka tartankaasi aad baan macnaha maamulka ama macallinkaba iyo xaafada todobaad maamulkeedaba aan ugu bogaadinayaa oo ugu mahadnaqayaa isku dubbaridkan quruxda badan leh iyo maxaan ku dhahay u soo sameeyeen una soo xusheen xulkii u mateli lahaa xaafada bahda daljir iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa Nimcaan Nuur oo loo yaqaan Naani waa macalinka kooxdani daraawishta Axmed Gure ee xaafada todobaad waxaan ahay macalinka xaafada todobaad waxaan maad aragtay ku dhiirigelinayaa dhalinyarta bahda sportiga ee deegaanka horto inay mar walba sportiga horumariyaan gaar ahaan kuwa xaafadeedana waxaan leeyahay akhlaaqda iska hagaajiya kubadda iska hagaajiya nabadgelyada iyo ammaankana waxa weeyaan idinkoo sugaya runaantii waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda daljir media oo mar walba nagu guwaayisa arrimaha sportiga iyo nabadgelyada waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan macallimiinta ee la midka ee 20ka qabale maad aragtay waxaan dhalinyarta leeyahay insha Allah guuleystaabo maad aragtay badiyaabo waa bahdeen marka waxaan leeyahay hadii kubadda sideedaba waa barcad iyo barmadow labadaba waan qaadanaynaa ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu insha Allah guushana raaciyo maxamed carab waa kan kabtanka kooxda oo ka hadlay habka ay ugu diyaar garoomayaan tartankaasi 20ka xaafadood marka koowaad horta waan ku faraxsanahay in tartan la wada ogyahay magaalada Jigjiga loo qabto may tiim ahaan xaafadeeda qabalaha todobaadna dee muddo laba isbuuc gaadhaysay tartan baan sameynaynay maamulkayaga iyo kaptanadayada iyo gudideeduna dee shaqo fiican ba haysaayo ma garanaysaa loogu mahadcelinayo raadiyaha daljir TV-ga daljirna isna uu ku mahadsan yahay booqashada quruxda badan ee uu dhalinyarta uu ugu tiriyo dhalinyar kasta meesheeda aad buu ugu mahadsan yahay oo ah da'yar xaafada qabaleyga todobaad oo batali doona koobka qabaleyga waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala guul iyo guul darro day waa loo golol inaan insha Allah sanadkan aan guul fiican aan soo hindoono anagoo batalina qabaleyga todobaad waxaan rajaynayaa mar walbaba inaan aan higsado kubadda cagta insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa inaan koobka halan doono jamarti yahay wariyaha daljir ee deegaanka Soomaalida